كلهم وعروا ونكسن إذا لها أنتين با خيارتا هودا نقال حيني داي ومركا لي برنامج كان نفاق داد وراركا قضو بداد وراركا ناكو مغلي دونتا نوحا كم إذا مضحظة اللب بدل أيو يكو عصب إيد ديغا ندا لغو سو كردين أيو أو بارلمان كدلك إيتوبيا هوريا لا شعبك دلوينها إيتوبيا أيا سوين وغوال أحسن أمني در هذا سي كردي سي دلك إيتوبيا يضاي حقاقا فانا اي صوبان ديغان عدود عيدانو آد أبادان او قبيا هامبا عبسوين غالي سيا دولاد دا فدرال كاي توبيا سيدو كالي حقاقا حرين تا أرميا ايا سو كوريا عاسمة دا دالكاسي يغو أفضو بيكا غيستي ديغان نكو هاريريسان عاسمة دا دالكاي توبيا أمنيغا قودة دالكاي توبيا يا فرها كباحاي ايادو قبيا هامبا حالة دا دالكا اينا آد ووانك سنين سيدو كالي دلو ديغان كا سوماليدا يا وجه يا ورر حوغن او كسعود او كيمانا يدن كا فدرالكا يدو بوليس فدرالكو اي دل جوغتا كا ودان قبل كا فافن قد بدا كالي دورر كينا كو مغلي دونتا نوحا كميدا سيرا كيل سرسري او كتر سن بوليس فدرالكا سيرا كيل سرسري او كتر سن عيدا مدى ملتريجي دالك ايتوبيا ايا غاري مغالا دا هرقيسا عاصمة مامولكا سوماليلان ايغو شير حساسيا كولجرا مدحوين موسى بيحي عبدي سراكيشن ايا موسى ايا كوضا حضا يسيدي امني قود ولبادا الدلا واسيدا ايغو اي قرال كوضا كودا بيعانا انا ايوضا قلي الدورا واي توبيا مامولكا سوماليلان سيدو كلي وحا مغالا دا مقديشو عاصمة دالكا سوماليا لوغا دواقي اوضا الاستيدي يضل فلا يدوان إنه يسبدر دك دك أكوي من دون قبل كأوضل وهذا يقعنت أكوي إذا مامل كموسى بيه عبدي حسي شيء دولد اللغة واقعي مقدشو يالا رجينا يدوان إنه يدولان بلانا كو قادة مامل كموسى بيه عبدي قد بلا سيو قد بكلا وفا فا سنة يوركينا كوي غينا برام جكا وحاي غلقي بغلا يا صاحب كي غوني غوني وصود وو وركينا يرمكو دا غلينا سراكيل سرسر وكسعوت دولد فدرال كي توبيا أي غاري مغالا دا هرقيسة عاصمة دا مامولكا سوماليلان سراكيشاني وحكو سو بيقميان بوغشو دو دا وقتي رزو زارها دالك ايتوبيا وقلاياشي ساكسو انسيحيي وحيا ساقا موشسة كوما المليقين كودي بشي جنوري كودي ساند كان هايد اني سيلا يلو هاي ديغانا دا سي ايتوبيا لغو ريجو سراكيشان وحالا لا موسى وحكا راح ديان سيلا سكاكا عشان لح امن قود وعيدما دا ايتوبيا يكوا سوماليلان اي سيقود وضحو القلعين ايضو عرثن ورباهينتا قبيهان با لغاما من عيهولك وهذا هو الشركة السعودو فلسولو وقونو محاي سراكيشان بتوين مغالا هرقيس واما عسان دا شدو المدوين كلا سودا عفاي سوماليلان اي خريركو دا ان اد ايو مركي مركتن بيسكو بدلي اي ان سراكيشا او سراسي دالك ايتوبيانا مركا لدوان او دور جرا اي بغدان gudaha Soomaaliland marka musabbihi abdi iyo dhowr nin oo ka socda saraakiisha dalka Itoobiya ugu sareeyso ayaa kulan qarsoodi kula magaalada Hargeysa waxaan loo diiday saxaafadu inay galaan marka arintaasii waxa la sheegayaa in wararka hordhac ku soo baxayo inay ka wada hadli doonaan iskaashiga amniga ee labada dal si markaasii ciidamada ay markaasii in amniga iska kaashadaan waxaan sheegay in laba dhibaato ay markaas Soomaaliland ku soo jaantahay mid waxa sheegay in SSC qaatum ay tahay oo weerar ku soo tahay dhulka ee Soomaaliland mid labaad waxa sheegay in shabaabkii la soo gelinayo gudaha Soomaaliland oo aan waligeed aysan soo gaarin marka waxa sheegay xaaladahaas amni darada oo jira awgeed in Itoobiya ay u baahdeen inay caawiyaan Soomaaliland wararka waxa sheegay marka in xaaladu marka dambeyso ay sii kordheyso maadaama ciidamada Itoobiya maanta shaladii hore ay ka carareen gudaha Soomaaliland maadaama ay ciidamada aad u farabada laga keenay dhanka ay Djibouti ay soo la soo dhoobay dhanka ay lug haye waxa la leeyahay hadana in dib loo soo celiyo ayaa laga yaabaa oo waxa la leeyahay ciidamada Itoobiya waxa aad uga baahan ciidamada Musabbi Cabdi inay caawiyaan oo ay ka caawiyaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo aad ugu soo badanay gudaha Soomaaliland iyo la dagaalanka SSC qaatumo marka xaaladu marba marka dambeysa way ka sii dareysaa oo waxa la leeyahay in ciidamo ayo markaas Musabbihi Sabtaabar u soo dhameeyay kuwo kalena hadda u codsanaya dhanka Itoobiya inay ka caawiso saraakiishooda inay Tabar u furaan ciidamo asagoo markaas u baahan yahay ayaa la sheegayaa in markaas halkaas ay ka jirto teda kale isqabqabsi iyo kala aragti duwanaan ayaa soo kala dhexgashay Ismaaciil Cumar Geele iyo ninkan lagu magacaabo Musabbihi Cabdi maadaama Ismaaciil Cumar Geele ciidamo 2000 ka badan oo soo keenay deegaanada lagu haya iyo dhulkan maxalliga ah Samaroonka aad u deegan ayaa ciidamo aad u fara badan la soo dhoobay marka isfaham darada halkaas ay ka jirtaa ayaduna waxaan warar ku sheegayaa in arintan qorsheyn waaweyn ay ku soo duuban tahay shido ee waad maatan tahay gooniyo Israa'iil Itoobiya dhawaan mar waxa uu sheegay in ciidamo badan ay u tababareen Soomaalida
dadku waxay leeyihiin ciidamada uu toobaray uu sheegay waxa ahayn ciidama maamulka Soomaaliland oo dib loogu celiyay maamulka Soomaaliland sidoo kale heshiiskii Soomaaliland iyo dhaxmaray dawladda Itoobiya wuxuu qeexayay ama ay qodobada ugu muhiimsan dhanka amniga ay ka mid ahayd in Soomaaliland laga caawiyo xuduudaha uu soo ceshanay oo aha in iswaar ku qaado laascaanooda dhulkaan ay soo ceshato dhawaana waxaan maqlaynaa ama warbaahinta soo gaadhay in dawladda deegaanka Soomaalida lagu wargeliyay in ay hay'adooda amnigu ay meelahaasi ay ka hawlgalaan oo maartay ay ayagu ay noqdaan ciidamada hormuudka u noqda garabsiinta Soomaaliland arintan maamulka deegaanka Soomaalidu uu ka biyadiiday oo sheegeen in ay haday dagaal isku furaan dhanka ay Soomaaliland in ay calaamadooda badan loo qaadayo oo gudaha deegaanka jamada ay ka bilaaban karaan iyo dad aargoosanaya ay soo geli karaan ayadoo arintaasi dawladda Itoobiya maamulka deegaankuna ay isku afdhaafeen sida warbaahinta Soomaalida iyo warbaahin kale oo dalka dibadda saaba ay tabisay oo halkaasii uu khilaaf weyn ka yimid hadda amniga lagaga shiray Hargeysa in saraakiisha Itoobiyaanka iyo Soomaaliland ay keenayaan ma in ciidamada Itoobiya ay soo galaan dhulkan maartay SSC ay soo galaan ba mise waa in ay ciidamadaasi ay dhulkii lagu heshiyay ay tagaan oo la qiimeeyo amnigiisa iyo sida amniga loo wasi karaa Muuse Biix harta codsigiisa koobaad waxa ka mid ah markii labada qolo ee Muuse Biix Cabdi Abi Axmed ay shisciyeen heshiiskani in la dhaafsan doono ciidamada oo ciidamo Itoobiyaan la siin doono ee nimankan la yiraahdo Muuse Biix Cabdi maamulkiisa si ay u caawiyaan dhisii qatan dhulka laga soo celiyo laascaanood ay dib ugu laabtaan qorshaha ay ku jirtay marka qorshahaasi wuu fashilmay wuxuuna u fashilmay waxa jira Itoobiya gudaha Soomaaliya ay gasho waxa soo gali doona ciidamo kale Soomaaliyeed dagaalkuna wuu weynaan karaa marka aan qorshe kale sameyno dad aan sameyno tababar aan u furno ciidamo Itoobiyaan iyo Oromo ah oo markaas dalka Soomaaliland loo gelinayo waxa kale la sameynayaa in ciidamo kale gudaha Soomaaliland laga qoro ayagana la sameyn doona marka ciidamo isku dhafo Oromo iyo Itoobiyaan kale iyo nimankan la yiraahdo Soomaaliland ciidamadooda isku darsan ayaa tababar gooni loo furi doona sida ula dagaalami lahaayeen ciidamada maxalla is sii qaatumo qorshahaas ayaa socdo saraakiishana waxay isugu jiraan kuwa qorshahaas diyaarinay iyo kuwa tababar lahaa ciidamadan ay isugu darsan yihiin marka ciidamo ilaa iyo 10,000 gaaraya ayaa la rabaa in tababar lasugu furo looga furo halkaasi 5,000 waxa keenaysa Itoobiya 5,000 waxa keenaya Muuse Biix Cabdi maamulkiisa 10,000 kun ayaa la rabaa in laascaanood lagu qabto waana qorshe weyn oo fog oo socdo marka laascaanood la qabto in Soomaaliland waxay bixin doontaa badda Seelac kadibna waxaa loo saxiixi doonaa Muuse Biix in warqad la yiraahdo aqoonsi ay ku aqoonsatay nimanka la yiraahdo Itoobiya aqoonsi ku siiyeen warqad ayaa loo qori doonaa warqadaas markaas Abiy Axmed qori doona kadibna Muuse Biix marka uu tagay Hargeysa oo asagu akhrin doono dhihi doono Itoobiya way aqoonsatay arintaas ayaa markaas qorshahaas ayaa la dhigay Itoobiya hadhow marka waxay ku doodaysaa anagu meel aan ku aqoonsanay Soomaaliland ma jirto caalamka marka maadaama culays badan uu kusoo fuulay waxay leeyihiin anagu aqoonsi ma aan waa aqoonsana ma jirto meel aan ku aqoonsanay Itoobiya ma jirto warqada la qorayna warqad sax ah oo sticker ma aha oo warqad qof wax iska qoran karo marka Muuse Biix warqad in lagu inkiraa la rabaa markuu hadhow ku dhawaaqo marka qorshooyin fara badan oo ahlisa ayaa jiro anaguna step by step ayaan u soo gudbinaynaa xogaha si isaga soo daba dhacayaan hadduu ilaahay raado laakiin in 10,000 oo ciidan halka laga diyaarino laascaan lagu qaban doono in shabaabkan la sheegay sida uu la dagaalami lahaayeen maadaama ay shabaabku leeyihiin bari la soo dhaafay ilaa ciidamo 200 oo qof gaaray ayaa gudaha Soomaaliland galay kuwaasoo rabo inay saldhig ka sameystaan madax jabisan ay ka bilaabaan Hargeysa iyo Burcay meel kale taas ayaa markaas qorshooyinkooda aad u fara badan yahay marka in qorshahaas laga hortago ayuu ciidamadaana isu kaashanayaan saraakiishan faraha badan ku qulqulay deegaanadaasna waa arintaas shido waad mahadsantahay Gooniyow weli dhanka Itoobiya ku jira ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya wuxuu sameynayaa magacaabis iyo maartay isbeddel weyn oo dawladda soo ku sameynayo heer deegaan iyo heer federaalba baarlamaanka dalka Itoobiya maanta ayuu shirayaa shir buuna u fadhiyaa sidoo kale waxay saraakiil badan oo xilalkooda iska casilay ayaa jira oo wasiirro ugu badan yihiin kuwa cusubna lagu bedelayo meesha ugu yaraan laba madaxweynena ay baxayaan laba madaxweyne cusubna ay ku soo biirayaan dawladda Itoobiya xaaladda Itoobiya aad bay u cakiran tahay oo marba marka ka dambeysa way sii kordhaysaa amni darrada dalka meesha ay jamhada Faro ay soo bandhigtay kumanaan kun oo ciidamaha iyo sidoo kale hub casri ah oo dee gabi ahaanba aan militariga Itoobiya aan u barbar dhigi karin markii laga yimaado dhanka maarta hubka cirka iyo maarta tangiyada aad ku culus ee militarigu goobaha dee uu ku suurtagalka uu ku isticmaalamayn laakiin dhanka afatiriga lugta waa laga adkaaday ee ciidamada dalka Itoobiya muqaaladana waxay ka turjumayaan nimankaasi hubka gacantooda galay inuu hub halisa ayadoo dalweynaha Itoobiya si weyn looga hadalhayo warbaahinta Itoobiya ay si weyn u qaada dhageysay nimankaasi muqaalada ay baahinayaan
يتلفزيون جودة أفكا فانا ذا كوهلا إذا ما لقيت كوتنا بدن يهبك عروس السيتي هالكاسي لجوسو بندقيو مركا يتوبي وحنو دا إن السودان يهوري هوب كان هوب لما دا وحق باهي لما كان تكريجها يو لما كان أول أدا أو قد جود دا قال عروسنا دلوقتي يتوبي كورجرا إن كستو أول أدا أهاد المدرب دا قال ما يصير لكن فارض وحالة لي مقال خنا دا السيتيين وكي وجوه رئيسي أو إنت عليك مرتاي هوب نوع عاسة أي وربعين دا أي كيس دا يعني إذا ما تبرد سوق الجبيد يعني إذا ما هو بسبب برك واحد مو دا لما كي أحمر هذا هاي فارض هنا هاد السنة كدكتين أود ولا يرسكرني هالكاس كسر صوته وأنا نمن كان أحمد هذا وحيسكون راعين هالك وضع أفر نيت إن أبي أحمد كرسي كتوران أحمد هذا ناي كتورته ذلك يتوه بين عقبسته جده هذا يتوه بين أحمد هذا أفكره يتوه لا نجوا وقت يبقرتو يدي أحمد هذا لسؤال لها يتوه بين كلا قعنت الأول جلها برك أحمد هذا وحلا فرصة وفرصة نادي ومد هبية هاد كل دباتين وما يرد نمن لو ورنا عرق البلاجع عبنا هاي وابابنا شعب كان نسمليه بعد انتي حتى ينهي شيز نجرين نمنا قاعد كذا إن هاي أنسود الجنة إن عمري قاعد بيدكتور سوتها تاي خيانة من كورم كوجين أحمر هذا يو نمنا كورم الله حكوجين إن تكره لبابيو لويررو مارك تكره لسوليو إن أي أول قيبس أي سمستان أحمر هذا يو رمضو دل كي توبين أي ساكوسي وجميان لكن أحمر هذا وحي استوستي إن نمنا كورم رمضو أي نسكعلن كن أحمر هذا هدون تكره يجرين خلاص كليه مار تاي توبه وجمين كرتا أما أبي كرسي قاعد كتير أي أحمر هذا يجين إنك استوي تري يا أود إسبدان نمك الجماعة ده أنا تاجر بلادنا كهيستين شعب كذا كل الدجال كواكب بالوضي حتى أنا مال حساسة يا مرسى أن لقنا لعبنا كريم بليين نمك أحمر الدجال حتى لقنا لعبنا كريلين سوتو ده أنا الدجال وانقل الشعب كله وانقل هني دبحش ونقول باللعبته وح كريه نوع هذا وحدا ده وحنا سنة سكودي منه ديب دم بينو ده هوشان ما بنا قانا يسد واحدة مسكمة دي كرس سوتو ده سكودي يعني هدوه خسارة تا لكن سو قاري إنه وحب جوج نمشي نومي يلا وين هنقوله ما يستريدين وعسرع إنه أما إنه جينا لواي مركا أبي أحمد كرسي قاوم بالوقف فديا أصنع قرشك لو حد يستيها إنه قلنا أرمضو أي ترب بدين أي ذلك يوتيوبر سو قام دونا وأنا أرك إنه وحب جرب نمك محيلين بلا حصوص على حرجين إنه إنه أتسو تيجي دونه إن كستو كوا كلا أرمضو أي أتكو ويسن عليهن عسبة دمود الأرمية أنا قاعد دفاع عن أحمر يقولنا قبسنا قبسنا عزوا كل واحد يتوبير وانكلا درينا أنا من الأرمية كل واحد يدين كنا أحمر كل واحد دلك يتوبير نسيها كرتوا يتوبير ويا ناس قال دلها النقطة وسقال كدول الديانة وود بدن هذا إنك استو وودها كوبان لهم مشعوبته كفرت وسقول الدوبر إنك استو هذا لك الخيبي مشعوبته كفرت تكره أحمر سومالي ده يو أرمية يا أحمر يو عم فرت ويا مسكير وقلا تكره إنه راعي أنا بدن هاي ودن كاسي وحقاسي جرين تودا بدن ماركا هولا علوس با ايتوبيا كسودا ابي احمد هذا ميسكا ايو سارن يحي تانا وانا اركينا دولديك سومالي سلو كاليت وحا كجرا ديباتا ادو بلادن بوليسكي فدرالكا اي دلك ايتوبيا ايا سوين لوغو سو دابولاي ديغانك سومالي اود موجد خرش لعانتا اي مشار لعان دلك ايتوبيا كجرا ان لا يير او مشار راسدا سومالي وحالو لاي حدودك الا غوبلدا غودوودا نيم بوليس يا عيو او غاريه تكنيكا وتا و عبد بليال يقدش كوسا ريان وتا حوله دتك ايا قاديا و غوتو عيدن عدم الى فرتميو حولا دول جو حولا اسك حسنيا ادي جيل لجو ما ادي لجو ولا وجبن غاري لو غوردن ادي حولا وين لوفين يتوب كره لك حسن ولا لا مره دابا دو حيز مره فافن كو غارسيان غاري كاتوريان حولا اسك حسنيا دادو عرران بدريل كي نمن دادو حركه كاف فربا عاتش مره دك ديان كو حيلين هاوشان ادن مدخينا ديان سو فرغلين ورا بوليس كان شرعي كسو سارن اما ciidamada Soomaaliya oo jidadka jooga oo ilaaliya oo dadka iyo xoolahooda ilaaliya aan helin sidan macquul ma ilaheen dadka xoolahooda difaacan qoreer qaadanay waa la dagaalamayaan marka hawlo culus ba deegaanka Soomaalida sidoo kale ta ka socda goor waxa uu soo celinaya awdal state ayaa lagu dhawaaqay magaalada Muqdisho bal nagada bageen een magaalada Muqdisho muddo in kale soo dhaafay waxa kulamo la lahaa dawladda federaal Soomaaliya ee Israakiil iyo niman ka soo jeeda awdal state ee madaxweynaha awdal state iyo xilwaano kasoo jeedo dhulkaasi awdal state marka waxa lagu heshiyay oo baad shir weyn lagu qabtay magaalada Muqdisho waxana lagu heshiyay in markaasi madaxweynaha awdal state la taageero asagoo sheegay inuu la dagaalami doono Muuse Bihi Cabdi iyo maamulkiisa oo na dagaal u diyaar garoobay kuna laabo doona deegaanada uu kasoo jeedo marka dawladdu waxa ku codsaday in la siiyo in dhaqaalihii uu ku dagaal gali lahaa in la siiyo xal iraada in hub iyo ciidan asagoo markaas sheegay inuu isku filan yahay in uu nala dagaalami doono Muuse Bihi Cabdi maamulkiisa madaxweynahan waa madaxweyne dibad wareega muddooyinka la soo dhaafaba dibad wareeg ahaa walow uu ku guuleysan inuu tago laakiin garoowe Muqdisho la saacanood dhulkaas uu aad u tagi jiray wuxuuna raadi jiray taageero si uu u heli lahaa inuu halkaasii maamulkiisa
ان اودر ستيت او مركز كغه دواقه مانتنا او كو دواقي وركن وحشيغان ان دولدو اي غرب كو سينايسو ان اودر ستيت لا خوسدو او مامول جيرو لو قوسدو مادام اي كو دواقين ان مركاسي لو دبر جبي مصبيح عبدي او ايتوبيان كو سوغامي دالكا سوماليا marka qorshahaasi waxa isku raacay xildhibaanada aqalka sare ee ka soo jeeda Oodal State xildhibaanada aqalka hoose ka soo jeeda Oodal State iyo madaxweynaha Oodal State oo asagu muujiyay ku sugan iyo dad salaadiyan iyo wax garad ka soo jeeda deegaanadaasi ayaa la sheegay in halkan ay ku heshiyeen magaalada Muqdisho go'aankan ay ku gaareen marka waxa dareem kartaa in Musabih Cabdi dhibaato ay ku soo wajahday dhanka ka soo wajahday dhanka dawladda Soomaaliya maadaama isii qaatubo aqoonsadeen haddana Oodal State aqoonsanayaan niman kale oo ayagana markaasi jiro in garxaajis oo ayagana maamul sameysan doona la aqoonsan doono kadibna ay soo harin doonaan qolooyinka la yiraahdo jeegaanta oo markaasi aan wax u soo hara aysan jirin oo habar jacal iyo habraaw kaliya ay ku soo hari doonaan maamulka Musabbiixii oo hoggaamiya xaalad weyn iyo qorsheyn waaweyn halkaas ka soo socda in kidaashido ee waad mahadsan tahay Gooniyo ee Oodal State haddii lagu dhawaaqo Oodal State sida magtuunahay waa dhulka uu Musabbiixii Cabdi bixiyay ee ay ku taalo lagu haye iyo sayl xasaar rajaynayo inkastoo goboladaasi aanay tagin أفضل استيت سومالي لان إثيوبيا حدود أربيلا لهاي سيدا إلا قبل كحالها دولو إلا فافن ديغانا بدن حدود كالي لهاي إلا قبل كسيت إنا قيبا كسو قشر محسوست ويجران لكن هدي أفضل استيت نلغون أواقع وحان أمالينا يا إثيوبيا أفضل استيت ملي هشين كرتاي ما ملك المساسق ما يشكب حيوان مالينا ما يدى الشيس مجربا إنما كانوا حيقولي هنا سومالي نما إخاتان دولة سومالي اللي مذوبان تيدك الواحد تاقر سيناي جبوتي إلتريا ان دولدا محل الى تركيا مصر دولدا سرنا تاجر سين دونو دولد سومالي نايدا بحد برامج كا ودو marka dhanka badan waa laga taageeri doora oo ciidamo aad u farabadan ayaa markaas la geyn doona deegaanadaasi qaybo kamidan wali badda ay ku soo jiraan waxa dhici karta marka in Musabbiixii Cabdi maamulkiisa ay isku dayaan in la dagaalamaan reer Oodal State sababtoo ah Musabbiixii dekadaha markaasii ee asaga dhankiisa ka socda ama dadkada hadda ay maamulaan berbero kale iyo dekadaha kale ee Soomaaliland isticmaalaan Musabbiixii moona talagelin inuu bixiyo laakiin dadkan masaakiinta dhulkooda iyo badooda ee korka wardiyeystaan ay ka kalumeystaan ayuu rabaa inuu Itoobiyaanka faraqa u galiyo arintaasna waa arinta laga dhiidhiyay lana diiday inaan markaasi hirgasho marka Muuse waxba lagalama tashan doono Itoobiya haddii mar nimankan la yiraahdo in Gubanland nima la yiraahdo ayagana jiro oo Ciise ah ayagana markaasi ku dhawaaqay nimankan Oodal State waaye marka haddii laba ismaamul meesha looga dhawaaqo ama hal maamul inta isku noqdaan meesha looga dhawaaqo Musabbiixii waxba uma yaalaan ciise isa brono isbiirsaday saanad military helay taageerada ciidamada Itoobiya laba kun ka badan oo ciidamada ay Jabuuti laba kun ka badan soo gaaray Soomaaliya dhowr iyo toban kun ciidan u diri doonto Musabbiixii Koomba ayuu ku jiraa xaaladuna ku adag tahay wax uu sheegay leh waana sababta saraakiisha Itoobiyaanka uu yeeray magaalada Hargeysa oo mar walba ula shiray oo ku calaacalayo in Abiy Ahmed uu ku codsaday inuu la kulmo mar kalena Abiy Ahmed uu ku adkeeyay wuxuu sheegay in xiisadan intay kacsan tahay Musabbiixii Cabdi uusan la kulmi doonin xaaladda jirta inuu markaasi cirka gashay adduunkan uu ka soo horjeestay Abiy Ahmed imaamulkiisa marka waxaa dhici karto in Muuse xaaladda go'doon ku noqoto heshiiskaana asagoona qofna dhiig ka laabo inuu ka laabto maadaama jahwareer siyaasadeedna uu galay Soomaaliland meel u socotay laadahay in cunuqabatan lagu soo rogay oo dal iyo dibadba oo markaasi saraakiishooda iyo wasiiradooda iyo madaxweynaha ay saddexi karin dal ka bixi karin kaliya Itoobiya u furanta inay tagi karaan Itoobiyana xuduudda ka xiratay oo cidda Musabbiixii noomi ma kartid qofkaas oo noomi maan karo sababtoo ah xiisad kacsanaan ah ayaa jirto xiisadaas intay jirtana Itoobiya iyo Soomaaliya isku ma iman karaan laakiin annaga saraakiil ku soo direyno saraakiisha la shir go'aankii aad markaas iyo wixii aad la qaadan halkaas ay kasoo gudbi kadibna saraakiisha ku soo laabtaan gudaha Itoobiya hanoo soo gudbiyaano xogaha markaasi adiga aad qabto iyo sida wax u socdaan iyo waxa la wixii markaasi aad dareemayso iyo go'aanadaada soo gudbi markaas soo gudbisana annagana soo gaari doonaan markana soo garaan annaguna wixii go'aankeena ayaan ka qaadanaynaa kadibna ku soo gudbin doonaa arinta halkaas ay maraysaa in loo kala dab qaado Abiy Ahmed Musabbiixii waa isla markaa is arki karin ayaa meesha ka muuqata arinta markaa waxay dhiirigelinaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda hadanaya arrimaha Soomaaliya oo rabo in heshiiskan fashilmo ay ugu horeyso Jabuuti Turkiga Eritrea iyo Masaarida iyo Suudaan oo aad u daneynaya in heshiiskan fashilmo dowlado kala jiro oo ayaga dawada ka riixay dhaqaalaha ku bixinaya sida Israa'iil iyo Masaarida oo markaa Israa'iil iyo nimanka Imaaraadka oo dhaqaale fara badan ku bixinaya arintan ayaa jirto laakiin way ku fashilmeen oo caalamkii dhan ayaa ka hor yimiday dhulkan Soomaalidana aad ayaa loo ilaalinayaa 600-700 sano ayaa gaalada korka ilaashanaysa maray gumeys ku heysay iyo maray isku dayday inay celash soo qaado iyo maray fashilantay ayaa markaas arrintan noqotay marka caalamkoo dhan wuxuu rabaa in Soomaaliya maal gashto laakiin Itoobiya oo daris lah oo gaajo ah waxba maal gashan kara oo dhaqaale haysanin oo dadkeeda macluul iyo baahi u baqtirayaan ayaa wax maal gashanaysa lama dhihi karo takadii hadda lacagta lagu maalgeliyay ee dalka Jabuuti oo 200 maxaa la 100 iyo 39 bilyan oo US dollar lagu leeyahay
dadkaas ma meel kale maalgashan karo maaya marka caalamku waxan uu ogyahay jaawareerkan oo muuse biixii maamulka lagu siray oo abi axmed ku siray caalamku wala socda waxaan dhihlayn muuse heshiiskan uu ka salmay oo ana dhamaaday meesha ugu har una sheeg caalamka iyo ummada Soomaaliyeed in heshiiskaas oo fashilmay asaguna uu ka laabtay waad mahadsantahay gooni uu daawadayaa idinkuna waad mahadsantii barnaamijka shiis sheer gareeya meel fogna gaarsiiya saabtiinana la wadaaga intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono.